xilligii bulshada la xasuuqi jiray nacabkii xumaa kii xaalufshee xornimadan macaan xinjiraha u qubay xuduntii dalkee dadku xeerin jiray hadduu xaashiyow xeradii ka tago ama dhigo xilkii dadku soo xaqiiq uma xiisayaan wasiirada xilligan xulka kii noqdiyo xirsisuu u tegay waddankii xumaa dayaxii xilligan nalka xidhi jiriyo xidigii la waa xaaxiga baddiyo xeebtii la gaday xalab iyo carbii xulafada ahaa adhigii xayire wixii uu xadhkiyo soo xidhay mashruuc cidi kuma xusine layskaga xadgudub xigmad baa ahayd meel xuunsho timi xidma kama maqnee xisbigii kulmiye nimankii xadee fajiyada xidhiyo qaar xaasidaa xirsi baa wacnaa ka xanaaqaye xaashaalillaa innagoon xaqirin horta aan xusne xirsi muu ahayn xoolaha bulshada hadda ruuxa xiga midu xaabiyo xoogaa u qora xaashaalillaa xirsi muu ahayn nin hadduu xujaaj xajka kula ballamo taleefoonka xidha beentana xalbida xirfadna u yaqaan xaashaalillaa xirsi muu ahayn hagaldaac jiriyo xog hadduu bandhigo ama xaraf ka qoro wariyaha xorta ah mid inuu xidhiyo xabsi ugu hanjaba xaashaalillaa xirsi muu ahayn hadda ruux xil jecer misna xaasido dadka aan xushmayn xirsi wuxuu ahaa musuq iyo xumaan nin ka xaadhanoo cidaanay xaman xirsi wuxuu ahaa markuu xaaluf dhaco nin xafiiltamo danyaraha xaniban xaabada u gura xirsi wuxuu ahaa gacal iyo xigtaba nin xidhiidhiyo isku xidha bulshada xirsi wuxuu ahaa nin miskiin xaniban wax u xaabiyo xayraanka taba xirsi wuxuu ahaa nin xabiibahoo qof u xaal walramay xaalan yiqiin xirsi wuxuu ahaa xilligii kastaba nin ku xidhan alloo xadhigiisa jarin xantu waa dembiye runtu waa xuje haba lay xidhee ina xaashiyow dalka waad xaddee maxishoodayahow maxil baad rabtaa.